difaaca golaha shacabku waxay hambalyeey bogaadin u dirayaan dhamaan shacabka Soomaaliyeed guusha taariikhiga ay u soo hoyatay 32 sano kadib in cunaqabtayntii hubka laga qaado Soomaaliya cadawga Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah biidmillaah haraagiinana walla hurgufi doona ciidankeena waxaan si dhow ula socon doonaa hufnaanta shaqo isticmaalka hubka iyo ilaalinta inaan hubku gelin gacan khaldan oo ka baxsan nidaamka dawliga waxaan halkan ku soo jeedinaynaa anagoo dhamaantay ka tirsan gudiga difaaca aan warmurtiyeed ku saabsan cunaqabtaynta hubkii laga qaaday Soomaaliya gudiga difaaca ee golaha shacabku waxay hambalyeey bogaadin u dirayaan dhamaan shacabka Soomaaliyeed guusha taariikhiga ay u soo hoyatay 32 sano kadib in cunaqabtayntii hubka laga qaado Soomaaliya waxay aamanaayaan juhdiga madaxweynaha iyo xukuumadu ay geliyeen kamira dhalinta rukunnadii ugu waaweynaa ee dib u yegleelida dawladdiska xoreynta dalka hanashada amniga iyo soo celinta karaamadii iyo sharafkii Soomaaliyeed waxaan u mahadcelinaynaa hadaan gudinahay golaha amaanka oo ku dhiiraday in Soomaaliya maanta istaahisho in xayiraada hubka laga qaado cadawga Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah biidmillaah haraagiinana walla hurgufi doona gudiga oo garab taagan ciidanka xoogga dalka dareensana ahmiyadda qaadida xayiraada u leedahay ciidankeena waxaan si dhow ula socon doonaa hufnaanta shaqo isticmaalka hubka iyo ilaalinta inaan hubku gelin gacan khaldan oo ka baxsan nidaamka dawliga ixtiraamana iyo hoggaansanaanta shuruucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee lagu dhaqo hubka noocyadiisa kala duwan wabillaahi tawfiiq waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FSC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.